guriga aad ku nooshahay ma adiga la mise waa kero guriga ku noo ay waa jeer sideed u aragtaa wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee ka bilowday ma qalad bay kuugu muuqdaan mise way haboon yihiin laba qodob bayna cadaan hadan ba furo min taad qaaday isba ku subkay qoyska aagu madal joog baa mise waa dibad joog qoyskaygu waa dal joog waa dal joog qoyskaygu waa dal joog ugumaana talagalnay dibad u baxaan kan in xaggaana degan halkana degan oo labadiisa qoysba joogaan ayaan ahay madaxweynaha Itoobiya magacii madaxweynaha Itoobiya gidaare miyo gidaare buuma madaxweynaha Itoobiya horta magaciisa ma saxlama in la barta garan maayo naga soo gidaare buuma hormaday weligaa ma lagu xiray ditoore lix bilood baan ku jiray ayaan waxaan ugu jiray qaran